kulankano ahaa mid u dhexeeyay dowladda deegaanka soomaalida iyo sidoo kale shacabka u dhaqan deegaanka soomaalida ee qurba joogta dibna ugu soo laabtay deegaankii ay ka soo jeedeen ayaa ka qabsoomay magaalada jigjiga dayib axmed noor wasiirka qurba joogta ayaa xusay inay muhiim tahay doorka qurba joogta qurba joogtuna ay yihiin kuwa dalka iyo dadkaba gacan ka siiyaysa kobcinta dhaqaalaha waxay inoo leeyihiin marka muhiimad run ahaantii aad u ballaaran waxay ka qayb qaataan horumarka bulshada oo aan ognahay qurba joog deegaankeena u dhalatay in adeegyada bulshada ay qayb wadan ka qaateen iyagoo oo taakuleeyay hospitaalada iskuulada waxbarasho ciyaal ay qodeen ay jiraan waxa ay sameeyaan maalgashi kaasoo u abuura dadka bulshada ama localka jooga ee shaqooyin fara badan bulshada qurba joogta ee Soomaaliyeed waxay gashi iyo u tahay hanti shacabka deegaanka jooga sidaas darteed baan sanad walba inaan qabsano kulan wada tashi ah oo aan isku dhaafsanayno isla markaana xafiiska xukuumadda uga matala adeegyada uu siiya iyo dhibaatooyinka ka jira iyo qaabka loo casriyeyn karo looga wada hadlo mustafa maxamed cumar madaxweynaha deegaanka soomaalida oo kulankan qayb ka ah ayaa isana u bogaadiyey kulankan isagoo sheegay inay muhiim tahay doorka qurba joogta in la xasuusnaado dowladduna ay dhiirigelinayso kuwa kalena waxaan u baaqaynaa inay deegaanka u yimaadaan waxa ugu muhiimsan waa xog saxa in la helo inta badan dadkeena dibadaha jooga dadka dibadaha jooga baa xogaha u dira marka kala qaybsanaanta afkaaraha ee dibadda ka muuqataana waa mid uu ka tirsan deegaan wax qurba joogta iyo abuurabayaan ma laakiin maanta maadaama fagaarihii siyaasadeed jijiga yahay asxaab siyaasadeed ka furan tahay ee waxaan ugu baaqaynaa si hora wixii shirar ay qabsanayaan iyo wixii aragtiya ay qabaanba inay deegaankooda la yimaadaan waxay xukuumaddu diyaar u tahay inay maalgashiga dhankiisii ka taageerto kulankan qurba joogta ayaa ah mid sanadkiiba mar la qabto iyadoo dowladda deegaanka soomaalidu iyo qurba joogta u dhalatay deegaanku ay iska kaashadaan sidii caawina iyo sidoo kale taageerada loogu sameyn lahaa shacabka ku dhaqan deegaanka soomaalida siyaad heer sare telefishinka cb jigjiga oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom